kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kasto aad joogtaan oo muuqaalka iyagu idin ka soo gaadhayo waxaan idin leeyahay ciid mubaarak kulli caam waanta bikhe waa barnaamijka caweyska oo aan caawa ugu dabaaldegayo munaasabadda ciidda awgeed waxaan daawadayaal idiin soo diyaariyey barnaamij aad u qurux badan oo aad ka heli doontaa barnaamijka caawa waxaa igala qayb qaadan doona majaajilaystayaal abwaano iyo markaasi kooxo ka tirsan hidaha iyo dhaqanka oo halkeena caawa aan soo istaaji doono hortiinna ugu horeyn waxaan jeclahay bal haddaynan hortiina keeno qof kasta oo barnaamijka ka qayb qaadanaya si aad u aragtaan bal hadda waxa weydiisido iyo weliba murtida waxaan baahsan yahay ugu horeyn waxaan u yeedhayaa cabdilaahi cali reygel oo ku magac dheer dhegdhaqaaje waa jilaa runtii caawa qaybta markaasi majaajilada ayuu noo matali doonaa cabdilaahiow soo dhowo waan leeyahay ciwaano ciid mubaarak walaaloo waxaan leeyahay muslimiinta meel kastay joogteen aad iyo aad baan u salaamayaa farxadda ciidda awgeed caawa hadday ciid tahay munaasabad ciida waxaad noo sidaa caawa waxaan kaga qayb qaadanaynaa barnaamij yar oo la yidhaaho maalmihii farxaddaydiiyo murugadii ka dambeysay oo majaajilo ah waagaag waan sugaynaa majaajiladaasi aad kow xiisaha badan leh aad baad u mahadsan tahay bal hadda waxaan u yeedhi doonaa alfanaan maxamed aadan greeg maxamed nayl oo caawa isagu majaajilada qayb ka ah soo dhowow aad baan nashaadi ku salaamaya abti ciid mubaarak baan ku leeyahay dhammaantiin ciid mubaarak baan leeyahay inta magacayga iyo muuqayga taqaanaba laakiin dee salaamaha ma yaro hormariya bal hadda xagga dambaad salaamaha u dhigan doontahay bal caawa maxaad adiguna inoo sidaa halkan waxaan sidaa anigoo de miisig ku heesayay baday aragtay anigoo kaban ku heesayay baday aragtay miisigan ku heesaya laakiin caawa waxaan kugu heesaya heestii ciidda oo afka kaaga qaadayo insha allah dadka usoo bandhigaya de adiga kuu qaadi maayo dadkan usoo bandhiga waagaagoon sugaynaa bal hadda heestaasi iyo codkaaga toolmoon markana waxaan u yeedhi doonaa cabdicasiis maxamed suldaan oo isagu inoo sida maansooyin soo dhowo baan leeyahy bismillahi raxmaan raxiim marta hore asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu aad baan u dhowahay irshada ciid mubaarak baan ku leeyahay ciid mubaarak ida caafiya ummadda muslimiinta meel kasta joogta caawa maxaad u sidaa daawadayaasha barnaamijka caweyska ku xidhan farxaddayda awgeed farxaddayda awgeed kaley maansooyin badan baan sidaa insha allah maansooyinkaygaan curiyi kuwa ugu wanaagsan insha allah kuwaasayna wadaagi doonaa ciid mubaarak nabadle waagaag waan kaa sugaynaa maansooyinkaasi marka waxaan u yeedhayaa ismaaciil cali daahir kobciye soo dhowo baan leh waan dhowahay walaashaaday aad iyo aad baad umahadsan tahay ciid mubaarak baan leeyahay kulli caam waanta bikhayr caawa maxaad inoo sidaa waxaan sidaa maansooyin badan iyo jacburo waagaag caawa de waxaynu ka dhargi doonaa hadda maansooyin iyo jacbur yaan laga waskacin baan leeyahay tv-ga daawadayaasha markana waxaan u yeedhayaa axmed cabdilqaadir gaaxnuug soo dhowo baan leeyahy nashaaday ciid mubaarak baan ku leeyahay dhammaan muslimiinta ka ciiday caalamka meel kastoo ay joogaan waxaanu leenahay ciid mubaarak iyo dhammaan inta afka soomaaliga ku hadashaba nashaad walaal ciid mubaarak baan kuleeyahay ciid mubaarak baan ku leeyahay caawa maxaad inoo sidaa bal caawa waxaan noo sidaa maansooyin ayaan noo sidaa qaar taariibta ka hadlaya dabcan waxaa kaloo noo sidaa heeso hore mashraxa u haystay ayaan jecelahay caawa inaynu ka dejino qalbiga rabadhkii had muradayaabaad maqashay caawa waxaan ku sidaa qalbiga qalafkii had muqaya oo iyadiyoo la bedelay iyadoo cod ahaa ayaan ku sidaa agaag caawa bal hadda waxaan rajaynayaa oon markaasi hubaa inaydan ka hoos kaci doonin markaasi tv-yada oo aad barnaamijka markaasi in badan aad usoo ruqaasan doontaan waan kaa sugaynaa aad baad umahadsan tahay marka waxaan u yeedhayaa saciid axmed ibraahim oo isagu markaasi barnaamijka caawa qayb ka ah ayo walaa nashaaday waan dhowey dhammaan ummadda soomaaliyeed meel kastay joogtana waxaan leeyahay ciid mubaarak ciidal caafiya walaalo caawa bal hadda maxaad noogu talagashay wallaahi caawa waxaan idinku talagalay horta wixii hibo aan hayo caawa waan idinku talagalay maansooyin fara badan oo wacyi u sida caawa daawadayaasha waan inoo hayaa sidoo kale buuggii dhallinyarta ee tixraac isaga laftiisana waan inoo hayaa oo wixii sharaxaad ayaan uga soo gudbin karo daawadayaasha aan insha allah caawa uga soo gudbiyo maasha allah adigu markaasi qoraalkiisa lahay aan waxaan qoraalkiisa lahaa waagaag waan kaa sugaynaa isagana daawadayaal barnaamijka sidoo kale caawa waxaa qayb ka kooxdayda iyo dhaqanka ee dalmarbaan oo iyagu caawa halkani markaasi inugula wadaagi doona ciyaaraha kala duwan bal hadda waxaan u yeedhayaa gudoomiyaha kooxda cabdiraxmaan gabas aad baad umahadsantay walaa nashaad ciid mubaarak baan leenahay dhammaan caalamka iyo cid walba waxaan leenahay ciid mubaarak baan leenahay barnaamijka caawa dabcan waxaa tiin kooxdiidi iyo dhaqanka oo in badan baa madadaalaleed ka sugay maxaad caawa noo sidaan waxaan ii sidnaa kolley dee wixii nalooga bartay ciyaaro jibi jambal leh dhammaantii waa nigu wadiisnaa
وأنا أن أنا أقول أن أنا أقول لك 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 أن السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام شعيب سودو. أن وإسكده وهاي أن وحلا يهاي دمان ومتى عيد مبارك. دهوان سال سلام إلى هاي وأنا كودي قرشين هينو إسلامي حافظة هاي يجا يكوي شارك يجا يكوي نجسي تريبة وسلام إلى هاي لكن نم كوي حلا يدي إن أديك ما هو سلام يا نو قرط. أوكي كم قاعدة نكون إن عاوة ما حد ينسى دا يعصب. عاوة واحد سدا ورد واحد مغلي ترتها ستايم خد عاوة لقى سوقات إما كذا سال سمي مركي دوي ده دحرس سوس علي وضدهم بعشام هيد موقتي أنت هم كتشرني تعب رسمي أو قشطية ويا دو كده نسيب لباتين وايو دكت باني مكمر كان سوسو دكتور هني سامر حبا إصلاحات دان إم كذا اسمر دويد بس مي إن يا قار كلو بدنا وسدا إن سلو كله سر وسدا ودنا وسدا شعب رجال بدش نور بو وسدا يو حنا هين سويان إلا صابن كويل وا موبل سو حدايو حد بصورين مذو إيو تربي سيحانايو صلديق لايقا ياديو بوليس كامس ساية سمعات مارا حناقا مدو كوكوس أدقو وحلايا دايم دير تراقبا قبوة توقي واد دي بروبلم ويهن موقتي مركا غار كلوب دنو بسي داية داية دي كور نعمايو واقا غانقنو حلايا داية دي كور نعماينو قايبا هادا بي برامج كايات كو داود دون تا واقا داود ايال مركاسي een qof kasta waxa barnaamijka qayb ka hortii dhaan yeen keenay markaasina qof kasta waxa weydiisigo si fiican ayaad markaas uga dhareysantihiin bal hadda waxaan jecelay markani alfanaan maxamed nail inuu ku markaas luqeyo heestii doob bilaacada intina kalena jiibta iyo jaanta hal isla raaco waan la ciyaari doonaa anagu way idinka allamaanta ayaanka iyo ciido wanaagsan ilaahay nasiiyay isaga ku awali aynu ciidnay maanta si wanaagsan u ciida waynu ciidnay maanta si wanaagsan u ciida arday joogta iskuulka odayaal talinaya arday joogta iskuulka odayaal talinaya ilaahay nasiiyay isaga ku awali ilaahay nasiiyay isaga ku awali waynu ciidnay maanta si wanaagsan u ciida waynu ciidnay maantaba si wanaagsan u ciida ciid mubaarak baa leeyahay dhammaan wagaag codka tolmoon ee fanaan maxamed nail iyo markaasii kooxda kale ee barnaamijka ka qayb qaadanayo iyaguna la jeebiyay waxaan leenahay in ilaahay codka idii barakeeyo horta qoliyiin cod kale ee fanaaniinta waagaag daawadayaal bal hadda markani waxaan ku furan doonaa barnaamijka majaajilo si bal hadda aan isula jaan qaadno oo caajisku uu inooga wada duula dhammaanteenba waxaan u yeelayaa kooxda majaajilada markaasii ka qayb qaadanaysa si barnaamijka ay inoogu daahfuraan waxaan leeyahay soo dhawaada ee al-akhbarniyo haw aw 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 waxaan arkay waa la yaabay waa la yaabay waa la arari gaaliba warniyo aw way dhiba la iga xaday hadii guri la xadeed arki jirteen hadaa arki jirteen il kala xaday aw indhiba la iga xaday talo wax halkeen ka soo hela talo wax halkeen ka soo hela talo wax halkeen ka soo hela baadi doon bay dilwaan daaliba wariyahay waa hay signaladan kugu baxay iyo problemka confuse ka kugu baxaya waa maxay waadigan sidan waad isla hadlaysay be farahaad saa u tirnaysay war shaayba wada kisiin isla hadliye laakiin miyad si fiican iyo idiis waxan isku hadli war adigu guri la xadin madar ka jirtay oo tuu xado bal indhihiiba gabadhiga xadee ka war
ومال أنا رح أنا أقرأ الله إنبيه بيك بريك حد يا وهتم حد نوار كيسات شعيب طول شعيب طول دادان نوايسا سوكوان إنده هاجي جوغة مانا قد نواريسا ماريو إنده موكونو كلمة مودي سقل بيكو ميانو إنده لهين ومال ومال والبين إنده لهين إنبيه بيك حد يد نو ويدي سيدا نو حد يبلوه يك ويدي يا أنو عاو كهرو ebaarno ana maan arag nin la gabadh faayndii iga xaday marka maxay kula baxday malqaad sideeraad ilaahay ka kale bar horto oo inantu maxay malaynaha kula baxay ana ku sheegaya aniga nin badan waxba jeclaan oo baryahaaba jacayl gabigiisa ba laabay oo cidib aad sidaa ugu qabatay kaga reebay iskaga reebayba cidibaas kaga reebay jacaylkiiba ahna sanadadaaba de jacayl ugu dhaceen ayunba inay roo xural ayna oo qurux badan qurux badan oo bacadaha ka soo ibsan samariyihii iida oo kaale arag bac yar ku sidata oo udgoonka ka iyo sida uu kankamaysa iyo quruxda dee inaan dee guri dee edabtii ku joogtay ay ahayd weliba ayaa garab kaga dhufatay ha mar kaliya ma saw jalaa la hadashaan sidina gaadhi xumaniyo gawaadhida waxaan ku samayn marba sidaa halka dabada laad ma kaga qabata gaadhuun bar rig ay ku tiro dim uu meel aan indhiga xadin dabeeto ya amba kamal leader ee waa sidii bari dhawayd ku dhacday briishka aniga oo maraya ayaa inaan intay dirbiru wax dhatay madaxana aad su furmoodo oo sidaa gabiyeed ba saayntay su tirwariye oo aniga oo ka yara baqayo la ma la hadasha ma ka deysa u yara kaadi dahaya ayun bay gaari process ka raacday sidaan u eryeniyeen waaniga bir jeeday ya briishka maraad maraysay bacweynaad oo ku taagan dushana wax buluuga saartay boorsada bidixda ku qaatay adoo biido isteera adoo isbalaadhinaya sabtaad iga soo horbooday yaa aroo ka yara baqaya haddana ku bidhaansanaya intoon barbar kaaga leexday balaayaba way dambeyna sawkii baabuur ku qaatay intaan isdhahaa ka baaj sawtaan caladii bir jiiday anoo banjaraan dhaqaaqay dhaxdiiya baxda maan fadhiisan biranay day degaagi aniga markaa may dhaalaga inaan hayray markaawalaaguleyaawar anigo adigu ma kaba bir baan jiiday halkanaan jiiday halkanaan marunbaad leeday saxardiid baa telefoonla diran kuri mid baa indhi iga xadayo saddex saacadood buu dhaag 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 qus leeyda hayahay abti ilaahay itixaan buu kaa dhigay gurigii baan kotaynay dukaankii baan tegay maxaa kugu dhacay de guddiga maanta waa ninku doonayay abtihaadu maxaad u socotay abti waxaan u socday horta maalmahan ma fadhiisan gebigayguba saasan u foognaa kowdhe meel dhowto anoo galabnimo anoo galabnimo ka toosay anoo u tabaabushaystay inaan tamashleeyo suuqa suuqa cirkunaysu tebiyey heego cadceeduna sii tegayso fadkuna tixtix bilaabmay jawigu yahay mid toosan tan iyo waagii la taagay adduunyada tiirarkeeda taariikhdu midaanay sheegin tan iyo cidhib qurux dhalaasha tagoogaha iyo jidhkeeda la moodo tufaax bislaaday toobkay xidhan tahay duntiisa dadku tacajabo la yaabay intay kaba xidhatay taagan talyaanigu soo sameeyey intay taxaa u adkaysay halkaa telesoon horteeda tallaabada giijinaysa ayuu manjac indhaa ku siiyey sidii daa-uus tilmaanta jigaad iyo ubax dhex jooga abti inantii waxaan kuuri jaynaha u tallowdayaa togdheer weli joogtaya tuulooyinka mid miyiga aadaya meel alaaliyo meelay joogta garan maysha dadaana abti dee hortay dhegasu abti gabaaltigeed halkaasaan ku sida waxaan doonayaa inaan tahay inaad ila baadi doonto bal meesha ku dambaysay ayta joogta aan u tagnay maad aragtay horta gabadha abti qalbiga iga xadda anigo qalbigaygaa maqan ar haddaba naga tago rado aniga mid baa indhaha naga xadee naga tag abti indhahaagu ha maqnaadaan tan baa inaan cadhalayse kaala ila baadi doonta abtianiga ti indha iga xadda ila baadi doon waxaad doonayseen in layna kala saari waayo beri baa sheeg hanadinhayaade beri baa waxaa dhacday nin askariga oo muwaadira ayaa gabadhaadiba waxa lagu yidhi shan maalmood khamsatu ayaam ayay fuulinaysay
يا أيوم بيت ياري ساس مرة يا جيو ويقول لنا شباب محن جيجي ساعة دار قرا عادي سعو سوا بيني رحنا قالوا نقول هالك ربط تانك الله هذا إني دم تان مقلي يا دب ده قريجين هذا أنا قلب تعلم أنا يا إنتون حسيت صوت مي أنا سيد هذا عيا دي ذاك لو استيرا أيا عندنا عيا جنا يا جي وحنا ركينا دم ميسا مركان دور قرا شلا يا عي أيوم بيجي يقول لنا شيء وحيت لي دار دار محد عيد أبو ودك حان تكاه رسا تشيلنا أقول كابل مركز أنا نقول دارا إن ثون دي دون حنا قي أيان قبر كاكل هذا إني دي متهن ما قلنا هي ومن إيش دالين ده يا رب دوار أري والله إيد قال دوار بدش إيد فرحة إنه ده راي إيد فرحة إنه ده راي أري تدل من ده مركز عيل كاكل هذا عندها كاردي يا كاكل هذا القلب قتري إسمه يمان ياره لبا حالات ويا تابس كده ويا تابس كده ميت كلام جيبي كده بقرب تشوكو فس شكر سيب أفر هذا شكي سني أفرنا أنا أخله هاي. أدون ناقة بدني ده. وهرجع سكر دعطي. أفر كده جيس. كودي. يوم ثامر كم ولي بدي تجورو تك سارة هلكا. سيدنا يسوع علينا. مرك حاجة تكتنا سلام بكشط. مرك إيش يسوع تيم الأول سلامي. والسلام أي. وهم كودي. ما أنت هذا وسوى بلوه ينوك حي. وهم سفر كي السلامي أجو صبح حدو في سب سبت تنا مدار كي تجني. سيرو ود دوغلي سلامات اجيرات كورتو سارتا اغا هاغا سوغوت كواني جمعا سيرو تاغا اي وا ساوچا ديدي وا ساوچا كودي وا اسلانتي كورتو سلف كدولي كورغاي سمدو ريغانتي اي صور كريشدي لبدر حول سعود كيدا اي سلاعي اورد سيغا نوغو دافتي يارادي دولكا وخا سبا سبايسو مركو سانو اوغا غويي سيغلنكي غلوبدا ماركاي ريداي سمادا هي هاوداي سيكن كا كلغا علباي غلاي سيغاي نفتي ماركاي دوشيغو كلغا علباي غلاي الله والله يا هو كودي سيكن كا كلغا علباي غلاي سيغاي نفتي دي سبدا دغيسيان تتارنت هي غودكا شيطان كوما سينبيريو وخيتران واسوس سوره قال انا خري صدر كيا سينكا هاي هاي I'm going to go to the house. een waa hagaag dawdayaal een warajineeyaa inaad ka heshaan majaajiladaasi aad ku qosol ka badnayd oo ay markaasii
maana arag anagu indha la xade qalbi la xadan ogeyni bal hada iyaga inooga sheekeyn doona marka waxaan u yeerayaa Cabdiciis Maxamed Sultaan oo isagu halkan nagu la wadaagi doona maansooyinka caawa barnaamijka kaga qayb qaadanayo soo dhawow baan leeyahay Cabdiciis bismillaahir rahmaan rahiim odhow ay irshaadana maahsanta bal hada Cabdiciis soo caawa maansada ugu tala gashay barnaamijka inaad ku iba furto sax maxay tahay horta kulli maansooyin badan baan sidaa laakiin waxaan jeclaa maansada la yiraahayaan oo dunida unkankeegi iyo abuurankeegi halkii kasoo bilaabmatay ilaa maanta halkay marasa ka sheekeynaysa ayaan jecelahay inaan ku bilaabo anoo jecel inaan kuwa kalena raacayo maansadan hayaan intaan maansada hayaan horgelin waxaan jecelahay dhanka dhalinyarada inaan yara eego bal jacaylkii iyo wixii laga yiri waxaa jirtay maansooyinka marka laga sheekeynayo iyo dareenka bulshada iminka marka laga sheekeynayo taariikhda afka soomaaliga amba suugaantu bulshada waxay u ahayd xiriiri ay u ahayd oo iyada telecommunicationka ahayd iminka laakiin waxaa dhacda maansada ama gabayada inaan badi la fahminba taana waxay idin cadeynaysa weeba waxa jirtay maansooyin badan baan ahaan jiray oo aan dad badan u tirin jiray oo jacayl iyo waxyaabo kaloo badan oo ay ka mid ahaayeen qalinkii jacaylkii qisadaada qoray waa qumanay naftaada iyo qalbigaaga baadho qasri inaad ku nooshay qulqulkiin hudan yahay maase dheer bay ahayd ayaa waxaa dhacday inanta marka aan dee maansooyinkaas oo dhan u tirinayo irshaaday oon dee maansooyinka haa oon ku ammaani jiray oo baa maalmihii dambe aan isira fahm weynay marka waxaan jeclaystayna inantu maansooyin baan u tirin jiray oo maasha allah bay soo qori jirtay way fahmi jirtay inaan maanso kula hadloon kudhahada maxaa ku dhacay oo marka maanso canaan aan u tiriyo aan xitaa dookii leeyahay dookii doqon waxaan ku sheegaa dookii iyo kaa baray oon ku leeyahay dee iga soo hagaagan bayna kala dir markaasun baa halkan dadka sugayna fariin kale soo dirtay bay soo qortay maasha allah oo maanso fiican maxaad haysaan bay soo qortay maasha allah dumay ayaan malaamid lagugu jawaabay waan yaabay waxaan siinanta maxaa ku dhacay marka waxay caddaatay inayna maansidii fahmiin oo dee ayna u fahansanayn marka waxay jirta dhalinyarta badan ee halabuuradana sida dhacdo badii iminka way joogtaa waxaa dhacdaa sheekadan ku siiyara wadaa dhalinyarta dambe iminka halabuuradana saaxiibadoodanba waxay dhacdaa maansooyin noosa sameeya marka waxaan sameeyey maansan ka sameeyey halka gabdhaha oo odhanaysa murti dumarku may baran maahmaaha duugiya gabayada ma tiriyaan ma furaan xidhaalaha afmalda waha jooge ma furaan xidhaalaha afmalda waha jooge ma gartaan sarbeeba maxaan haysa tiriya ma leegaa sugaan culus ama tixamigu dheeriya geeraara mariya mar haddaanta iyo wow maansaday la garanayn marka waxaa dhacday inan baa markay yimid oo igu yiri haa mar hadaan la fahmin maxay xijinay marka hadda waxaan dhalinyarta la hadlayn kuleeyahay warano hadda wax tamay idin sameyn maayo mar hadaan wixii la fahmin ba marka inan baa isna fariin soo dirigno heble hebla la yiraahdaa heble hebla la yiraahdaa marka wakaasi maansiga soo sameeyay marka intii baan u diran kuleeyahay maansiga lama fahmiyo ilaan show inankan isna ma fahmaba maansada intii buu qaaday inantii buu durumooday in lagu amaanayo intii aan lahaa waxba ma gartaan inantiina maasha allah adigu bay igu soo jawaabtay wargaa waxay noqotay meeshii isla khariyantay intaa waa iga hordhac tan maansada hayaan u galo maansada hayaan waxay ka hadlaysaa nolosha hirirkayga halkay kasoo bilaabmatay ilaa inta maanta halkan meelaso waxay ku bilaabmaysaa hawraarti iyo maanso sugaato hogeeda habraaciya luuqda libteeda higaada hambaan ku lahaaya balaan hayin qaadka helinka u tilmaamo insaanku hal weeye haybtooduna aadan xawey ka hoqmaana hirtiisa dhashooda horaanti dhulkeena rabba ku hanyaasha jannada ku hanuunsho muddoy hodan haayeen wuxuu xunku siiya hareerta ka yaalay jimbaasa haleeya hanaanka ka weeshay markaa waxay ka sheekeynaysaa xawiya aadan si jannadu uga soo bixin jimbaasa haleeya hanaanka ka weeshay hubaantii la diiday hungeyntu u geystay habaarkii ka raaci miyaan hubu diidin miyaan halhaleerkii caleen ku hagoogan miyaan hirfogaani miyaan hubiyo oohin wixii helay maanta gacmuhu rabbi hiiliya hadeer iyo saamax ka toobin hadhiimo wayna odhan ilaahana saamaxo ayna toobad keenay haddiise la yeelay miyaan dhulka hoose la odhan helin aada haddii dhulka waasax hadeer cirif xaawaha reer kale aadam midkoodba hirfuulay hareer ka dhawaaqin hubey iyo aadan halkeed iga aaday hubey iyo xaawa halkaas ka dhawaaqday oo dunida markii la keenay marba midba dhan la geeyo oo isku soo dhawaaqeen hubey iyo aadan halkeed ka dhawaaqday qormaa la haloosay degmaa la habeeyey hoy iyo aqal oodan dhacmaa la holhoolay udbiyo dhigahoogii ayaa laga huntay haddii la dhaqnaaba waxaa yimid haadhe mataano horweyna hadhaa iyo wiile oo kuwii mataanaha u dhaldhali jiray hadhaa iyo wiile kolkii laba hiigto hareera siqaanba labaa hiranayay bulshada hunkankeegii halkaa ka bilaabmay habiilna dilkiisii qabiil ku hadgooyay ilaa hadda ruuxda maruun la hadgooyo dembiga ka haloosma hareerta barqaaday marka habiil bay ka sheekeynaysaa qaabiil dilkii walaalkii u geystay ilaa maanta qofkii la dilay dembigiisana daba socda miyaantuka heraarka
miyaantu ka heerka xariimada ruuxda in loo qodo heelka xabaalaha gweyna hanaanka u sheegay yani tukaa tilmaamo saa loo qodo in miid kala aaso dhulka hantidiisa wuxuu hodan marka intana wax ka sheegaynaa dhulku inuu waaga hodanha dhulka hantidiisa wuxuu hodan sheegtay hariyo milgabaanaha reer biyo buuxsha halgaadiyo roobka ku hoora dharaariga habeen sagdhaxaada oo aan de marna qadino roob ku helo habeen sagdhaxaada hoobaantu bislaato intuu hadhac laamaha reere u seexsho hayaanku kaliisha ka hoos gala huurka halkii bahdugaaga libaax u hogaana dayo u horseeday dhurwaa isha horta dhammaan bahdugaagu hormay ku dhaqnaayeen oo hogaan iyo waxbay kala lahaayeen hormay ku kana hadday isqardoofo garsaar kale hoora calo hela xeerka hadhow iyo xalwaara hormay ku dhaqnaayeen hadday isqardoofo garsoor kale hoora calo hela xeerka hadhow iyo xalwaara mashaakil habsaama hilaadi adduunka hashiisa hayda herheerka dushiisa habaarkiyo boorka lugta horseeday yacni waxay ka sheekeynaysaa in dhulka in maanta uu abaar noqdo oo wax ka bixi waayaano haa oo lugta horseedo inaga horseena baa haa intan bay ka sheekeynaysaa dhirtii iyo gumaadka loo geystay baleega holaaca hirkiyo qiiqeega keyntaa hadhac beesha hogiyo wada jeexa cirkaa kolhigooday dadka hibo waayey hoggaanku ka leexday intana dadka ka sheekeynaysaa sheekheyga macal shariifkeyga macluumaadoo dhan inay hanaankii noloshu ka khalkhalay dadka hibo waayey hoggaanku ka leexday hadday tahay sheekha hadday tahay taajir hadday tahay tuuje kurtoodba habsaamay habaaska dhex jiifa hankoogu caleenta hareerba u dhaafin caleentuna markaa waa qaadkiiba ka hadlaysaa hankoogu caleenta hareerba u dhaafin hanaankan aqoonta cilmigan huwanbeeta tacliintani goota intana tacliinta iyo cilmigiiba durasaayoy leedahay inaan wax laga rushreega looma dhigan tacliintan huwanbeenta duruustan halaysan habaabin taqaana ciddii hilinkeega dharaar hadhki doonta waxaan hadal maansa hawraar ku afmeeray marka intana waa intii maasada ugu dambeysay waxaan hadal maansa hawraar ku afmeeyay hankeenu ha toosa hadhaaga ha diida ninkii hal siyaasha halyeynimo sheegta wixii ku habboonyo haloo tumeelo oo ninkii ummadda wax kusoo siyaasha dee ha la yidhaahdo waxbaad soo siyaadisayoo haloo sheega inuu wax qabtay inuu hal siyaadsho haloo tumahelo haloo laba sheega ninkii hal aqsaare hadbaajiyo joogta si uu horar beesha habeen ku dhex dhuuntay hilaada u sheego haloo hambalyeeyo wuxuu huray hiilka yani ninkii maanta ummadda wax u qabta haloo sheego oo hala yidhahdo waxbaad qabatay si uu inta usii horo maansada ayaan inahaasay ku kooban tahay maansadani waxay ka hadlaysay runtii marxaladihii kala duwanaa min bilow ilaa dhammaad markaasi noloshaadimaha soo martay waqtiyadii kala duwanaa waan isku soo noqon doonaa cabdicasiisa kuma kala tegi doono qeybaha dambe barnaamijka ayaad markaasi arki doontaan weji kale iyo maanso kale cusub waa hagaag daawadayaal bal hadda markana waxaynu markaasi ku nasan doonaa ciyaarihii daha iyo dhaqanka oo caawi heegan inoogu jira kooxda dalmarba waxay caawi idi leeyihiin hadaalina indhihiina markaasi bal hadda nagu soo eega waxaan leeyahay soo dhawaada kooxda caawa iyo markaasi waxaad noo sidaa Hey!
وهجاج داود يال مركزي ورجينا يا إنك كود هشان يارا مركزي أينو سودياريين كوحدة دل مربان عاو هالكني لقوم سوكو بكرو قي بكرو مركزي إنه قرصون أيه شرا أو مركزي موسكو عياري دونا بل هذا مركز وحنو يارا يا شعبي ره أو يسوا عاو بل هذا إنه سيدا متشلو إنه ريد داو هانك سوق هذا إن بدن بتقص ريد دون تان هدي مركزي هالكني دي سو يستاهل واي كان هذا مرة بعد شايفه هورا إن مثلاً تحدي يا ريت شعب بروك هاي مركان شعب كحناقي قف مجيء شعب ركلا قف مجيء سكحنا قاني يقول ريو رتلا مارك شعب ركلا المودينات كحناقي بانو ما ي ما قاعد كحناقي سبب ثان وحناقي نوح كلام ما يهينه أنا رحت دمر كوي حليدي وحي دنيا بديدة إما كاني قنن دنا أو شوقي دركي سو مركيش أو حاسا وثقة أيام بكورني سا شعب يرى marka sunba qalabad daba galaan biya laga dareemay inuu dul qabanayay gabigaaga oo ta ka jabtay ba marka inanta adigu habeen baheedo shacab yarada sunbay gurtay anoo ka xanaaqayo marka isaan ku yiri waxaan ku yiri inaan yahay nin weyn baaraho weenad garanayna todobaatan kiiban dhashiyo toban hortiisa gadka waxaan u xiraa hablo iyanay ka baqanay adiguna mid da gaabane soo kacda tahay madaxad sandiqad moodaysa iyo moofa dhooba ah wajigaad girgire moodaysa qir ka soo baxay CV kalgacal baasita iyo sheeka saydaha samteeshaada waxaan doonayaa inaad isiisaayay ninku jecel hadaad aragto waa lala ciyaarayna haydiidan caashaqan helay ugu naftaadiye markaasayna tirtiri joog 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 mar hadda todobaadka ki dhalatay ganaad leedahay ima aan faacidid aniga markaasaan idi een naxay siis macaan baan lahaa waa la hadir iyo waxba maanu weynayna waa yara macaaneen ee gadna marihi ee waa timiye haad caruurnimo ee labadii kumaan hadal bartiyo dawladdi hore ogaladay aan baasadaas tixraas intaas ahayn een inantii markaa shacab yar kula adna shukaansi badu socotay inama ka yar oo meel kale la gashay markaas aad ka xanaaqday ha waagaag caa wax dino sidaa jaabur kale oo een kiin jaamacadiga karoon laba kun oo jeer yaad armiyad walaalta arigu deentaan calmaday soo ma aha inaan jaamacadiga karoon tani kiin jaamacadiga karoon laba kun oo jeer baa la dhahay een jaabur kana wax kale kuma imanine waa marka waa sheekay yar oo malaaweer oo oranaysa waa nin iyo ooridiisii moogtay marka laba caruur bay isulay markay dharkii ciid soo galan shoon ninku ciyaalkii dharkiisii uu buka soo fikiray ciyaalkii markuu dharkii u seeyay islaantii tiriday aniga maxaan haaji subax islaamaha salaada ku raacayo ama dhar bad maanta wadiga naagta weynay ee iska jooga labada dhalay maxaad ku fasal dharka oo mise waabay tudayba dhar bay ka dhigtay ha iyo gurigii hooyadeed bay tagtay oo adigu lacag yar bal soo siiyo adigu sibixiya bambu u yeerayo kooreen aad la ciyaar kama wada dhalay ina mar balay xadaagay geyno magaaladana soo marmarnay waxaan aad hadal kugu daarinayne jaabur kan ina saaxiibno soo fileeyraado markay ayag fadhiyay oo mar dhaweeyto soo socday bay ahayd baday xil weyn ba ma aheen ba ayaa waxaan idhi een suufiya u jacayl bay hayo seexan kari waaye sanbabada wadnahay ilaa dhabarka guudkiisa idiliyo sidaas u kalgacal idulda ayay dumarkii caruurta inta laygu dirayay madax iyo hadii aan laad yaqiin layga baqan waayay mid sabaxada igu hadhowan ha kanayay ha seef iyo gantaal waxad muddo on minid istaageynin ayun baa sidii dhibic caroob dhawda igu hayna yartii aan kaluun iyo bariis kaba sareysiyay ee aad la xoox shahla iyo subaga moodaysay inkastay ku weyn yahayd xarus yar oo kuusan oo aad dhexdeediya ka helay yaa dhuubnidiiyo jiidhka inkastay dharkii ciidda iyo dacsiir doonaysay yaa anaa intaa camal la'aa lacagna aan waaye meheradaha inaan soo dhaca igu habooneed inkastoo yartaa yaro sasabay ya oo danna u sheegay markay giiday iyo itiri hadal yar oo diiran alla duuri waa tan dardaray tuhur dharaareed abwaan hore siduu ii cayimay gabay ku soo sheegay camaliida ruuxi caqli lehi u carcararaya adar uma timaado habluhu lama caweeyaane cagaboodhle weeyo ma helo caashaq iyo dheefe allahayow nin caydhiya maxaa caashaq kana haysta intaasuu abwaan hore intaasuu abwaan hore ii cayimay looma caad hirnay inuu caashaq curiyaan yahoon laga cad rooraan aniguna dariisho cabdo ceeshkii iga gooya afarta caadii gabayga iyo cabashadaydii dhaafar kalena ceegaagsi iyo cabasho waayeldheh inantaan wada joognaya iidda iyaro weyday ee albaabka dhaaftay adaan kuwa ramayaayo camaliida waa nagu ogeyd caynadaannahayee biribeyd kuwa nagu amaa halowdu muraay kaanu dee haasaaweheenna horeba waxaan leeyahydeewa iska caadiya waa lasoo amahdaay biribeyd kuwa nagu amaa halowdu muunaaya ha yeeshe intaa raganiman soo rogrogayaaye reerkiina ciiddaa la joog dharna ka soo qaada xaqal ciidna soo ururso oo faraqa soo buuxso xaqal ciidna soo ururso oo faraqa soo buuxso aniguna intaa waan hurdaa halakadaadiiyo subaxa waxaan doonayaa inaan israacna
سبحي عيد ويان دي موقتي ها لي حدي ايان لا ربا انا كو ساراي اون وف يو وف كاغا سي موقتي لا جعل كبل لا حلو كراي قانتي دنكا سار ربا انا كو غي اي عيد يا شكي بار ربا انا سلامتا اي مان سو اي وخا جعبر غيداي موند كو سينه هادلكايغا مقرو ولال غوري نو كاله هدي كلنا كدب كيد كويي كودت غوري نا فرتا كادي غبايغا يو كو امداي دي دافر كلنا كو حايسي يو كلايداي دي كبا جال مودي adan ku waramayaa kaloon iyo adiga adan kugu masaray kuruski maandeeq kariim baa ku dhaartay adan kugu kalsoorahay keen chama adiga kamudan laba kuno jeer kibriid iyo waxaad goynaysa laba bulkeerada gabaygaygu waa 100 kuno keyma kale yar kalmadaha fogaada raba inaan mideeyay kala tuuray weeri wacna kamilka haya kiiskaaga waa tan hor dhigay culimo waaweyn haya shee waxaan doonayaa inaan heshiinaay hadalkayga maqlo walaal guriga nookaa senta santi kara ku dhimi guriga no kaana lacag no hayni gabadh lacag bidoonisaa ma amarada joogaar ma lacag tafaleysa en waagaag en dumarku kulli lacagta iska jecel yihiin waaru en baasha lacagta ugu roono en bal haddii dumarka markii hore waxad ku aamane jirtay baradha iyo basal iyo xabu en dumar badan baa ka xanaaqay arinta aa wana waxaan wixii dambay galayaan dumarku la dambay galayaan waa maanta qarniga waxa la yiri waa waxal baabarta jiilkiisa la tuutaysan ID baa la maraya yaa deha ina deero lugumada iyo deero mola aragtidoodi hadaan inaad koodan miida garanayso waxa kala dugu sheegtay waa ilaan deero mola aragtay garan aragtay daba waxa yeeleen caawana dumar badan baa ku daawanayo halka soo fadhiya een markaad baxday aan lagu degin caaw maxaa dumarka u sidaa maasa caaw waxaan dumarka u sidaa horta inta xaasidka iyo nacabka meel la xaasid laga ma waayo moogta inta qaar ba dumarka iyo shacabka dhex shaqeynayo la waa way dacaaya waa sida anigu idin macaayo caaw waan idin maaraya ab maati qarriga amaan hagaagsan laakiin hadhow hadaa su'aaliga weydiisa waxaan aqaya oo ay tiraahdaan halka noo yara macnay leen idinka amaan iga day waayay marka tixdan duub ku qaatade waxa la yiraahdaa dhameys waxay oranaysaa ee ku dhawaaqa maansada anigoo dhallaanaan bartay dhihitinkeed oo ma dhaliyna aadmigu markaan dhumucu yeelo waa dhaxal galgabaygu yee dhammaystaan jeclaayey yuu ku dhaafin caawe dhabsiiyo xambaaro haysa dhowr dharaarood waa dhay macaano qaboojinaysa dhuuntiyo dhammaan waxyahaage dhammaystaan jeclaayey yuu ku dhaafin caawe dhabsiiyo xambaaro haysa dhowr dharaarood afartaa dhammeeye andhudaha jacaylkiyo horta hoos u dhaadhaco dhammaanaan dadkana baro sidaad iigu dheer tahay dolay dhamaysiyo waxa tahay bil dhalato naftan baad ku dheerto dhaantaysa goortay dhinacaaga joogto waxa tahay dhamaysay dhirta oo magooshiyo dhulka mayaygu hooro biyo dhigay xareedo shimbirii dhul dheerarna farxad dheelayaano hadba dhinac u duuleen dhanka kale dhamaysay dhidib weeye geelo lama dhaafi karaye uu baarqab dhumuclihi intuu lugba meel dhigay isku saydhay dhibid oo qaalmo dhogor qurxoon oo dhereg mooye gaajaba anda dhammi dhibaatada gooje dhabarka saareen ama dhoolgu hooro raba siiye dhanka ahowd dhibicii ku saydho dhirta dharab ku fuure ama dhabeel aroosoo loo dhibaayo hooyo dhaantada ciyaaraha lagu soo dhaweeyo dadhawaaq macaan lihi dhowr heesu qaadeen dhankii aan ku eegaba waa deeli tirantoona waxay dhaawacay waa dhammaystirkaagoo dhegdhegtaada qosolkiiyo dhoolahaaga dhayda dhamarkaan jalleecaan dhammaystiridhicooda miyaanaan dee markaa ammaanin mimkaad meel wacan maranaysaa inkastoo geeliyo aad xakaa ula kaaday miyigi dumarku imika joogaa de waa iska casrigii dambo imika dumarka joogaa waxay doonayaan doqon baladiyaa tahay biyaha xalayskiiyo baradhada galkeedii cayayaanka boodiya duqsi boole baa tahay soo maaha mee markaana meel baad kaga soo hadhay dumarkii waaye haddaa sideen u ammaanna ragga maxaad ugu talagashay iyaga mise xaggaa ragga ma eegtid adigu mee dhanka ragga deniyo rag way ku dilayaan dumarku ka yara naxariiska u yimid dumarkuna way isugu geetegayaan dumarku waa hooyada iyo habariirta iyo walaashay iyo moogtayo way igu ka naxa way ka qalbi jilicsay ragga midba kugu baqtiinay qoray waxa ragga lagaan shiyeen dumbashkaaga siiyo moogt marka dumarku waa ku baqaaye adigu waxaan aad fidmadan maxaad ku falaysa waxaad dadka seexayd ah way ku maqlayaan hadaba luqay ku gelin dumarku waayahay waa si fiican dhanka heesaha heesihii markaasi aad bedeshay inaad erbari aad dhaweyn dhaweyn baan heesa kowde wax kalena kumaan haysina waxaan dhegaystaa heesta jira waxaan raadiyeen rucda ugu jira roone waayna heesta ma garanaysaa aniguna markaa waxaa jirtay bergiil taariibta cusbayd baa heeda laga wada baxayay ana waxaan idhi waxaan raadiyeen rabta ugu jira roone waa inaan laptop helon ku taariibe ana adigu rab hayga roorin askar ma jogtee hayga roorin saaxare ma jire hayga roorin taasun bay ahayd taariikhdaada hayga roorin haa iyo hayga roorin taasani
een ayga rori be sheekadu mareysa dabcan weyn isu soo noqon doona qaybaha dambe iyo markaasi majaajilo kale oo een jacabur kale oo xisa badan shaayib fadmaasantay baan leena aniguna wad marqsantay baan ku laayay een waagaag daawadayaal hadii aan inta kaga soo noqono xidhaasi jacaburka ee markaasi shaayib caawa halkani nooga marinay kolay faale iyo kumantoona malaha duuduub ku qaata baan idin leeyahay marka waxaan u yeerayaa qoraasiid axmed ibraahin oo isagu markaasi qoray buug caawa buugna weyn oo sida walaada buugga iyo waxa uu ka hadlayo ayuu nala wadaagi doonaa soo dhowo baan leeyahay iyo walaal mushaadi waan dhowahay adiga iyo ummad soomaaliyeed banaan si weyn baan idin salaamayaa een salaamayaa ku salaamayaa salaanta salaamka wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aad baad mahadsan tahay anaguna waan kaa qaadnay mid la mid ah ayaan hawada ku soo marinayna een buugga aad qortay caawa dabcan waad sidaa oo daawadayaashu markaasi wayna la arkiya bal hadda buugga ujeedadiisa magaciisa ayaad markaasi nala wadaagi doontaa iyo waxa uu xambaarsan yahay soo dhow horta walaal buuggan baan ka baleerahdaa waa buug cidda koowaad uu la hadlayaa waa dhalinyarta markaas buuggan kulley diyaarintiisa waqti badan bay ku qaadatay in badanna uu ku hanweynaa in aan dhalinyarta wax u qoro oo aan wixii hibadeeda ah u soo gudbiyo suugaan anigu aan tiriyey iyo abwaanin kale leeyihiinna way ku jiraan sheekooyin xiiso badan qisooyin qur-aan murti badan way ku jirtaa runtii aan isleeyahay qofka dhalinyarta way hanuunin karaan hagaag bal hadda si daawadayaashuna markaasi u fahmaan annaguna aan uga wada markaasi bogano laba markaasi sheeko buugga ka mida ku jira nala wadaag horta haddaan idinla wadaago sheekooyinka buugga ku jira hal sheeko ayaan horta uu soo horreysiin lahaa ee gaaban sheeko waxay ku saabsantahay horta faa'iidada ay u leedahay guurka dhalinyarada iyo isdhexgalka dhalinyarada bulshada hadday nabadayn tahay hadday bulshadii oo midnimadeeda xoojisantaba tahay sheekan waxay ku saabsan tahay siday dhalinyartu ku horumari karaan bal horta aan soo horreysiiyo markiin leenahay dhalinyartu siday horumari karaan waxaa jiray laba nin oo kalluumaysta ahaa labada ninba badda way tegi jireen way soo kalluumaysan jireen haddaba waxay isku dayi jireen inay soo kalluumaystaan labada nin mid kalluunka uu soo heli jiray oo maalin kasta u xima jiray isagoo kalluunkiisa soo macaashay oo soo helay balse midka kale isagoo faramaran biiman jiray haddaba wada sheekaysi baa dhexmaray waqti waqtiyada ka mid ah kii kalluunka soo heli jiray ayaa waxaa lagu yidhi adigu bal ka waran markaad soo kalluumaysanayso birta yare kalluunka lagu soo qabto maxaad ugu xidhaa baa lagu yidhi kalluunka wuxuu yidhi anigu markan birta yaraan kalluunka lagu soo qabanayo kalluunka soo jiidanaysa dirxi baan ugu xidhaa wuxuu intuu la yaabay ku yidhi nw dirxigu waa shay xune maxaa kugu kalifa buu ku yidhi inaad ku xidho wuxuu yidhi waxaa igu kalifta buu yidhi kalluunka ayaa jecel dirxiga balse haddaba adigu maxaad ku xidhaa buu ku yidhi wuxuu ku yidhi anigu kalluunka markan birta ku soo qabanayo waxaan ugu xidhaa buu ku yidhi ubax markaas wuxuu ninkaas ilaah ubax baan ugu xidhaana waa ninkii aan kalluunka soo heli jirin markaas wuxuu ku yidhi maxaad adigu ubaxa ugu xidhaa buu ku yidhi wuxuu yidhi ubaxa nafdeedaa jecel haddaba wuxuu ugu jawaabay sirta lagu soo qabto kalluunku ma aha waxaad adigu jeceshay laakiinsehe waa wax kalluunku jecelyahay waa hagaag daawadayaal weli waxaynu bartamaha kaga jirnaa barnaamijka caweyska oona caawa markaasi ugu dabaaldegayno munaasabadda ciidda oan markaasi qaybihii dhexe dhex mushaaxayno farikoma qodna faanula ayay soomaalidu tiraahdaa weli barnaamijka caweysku qaybo kaloo xiiso badan ayaa idii hadhay haddaba markani waxaan u yeedhi doonaa axmed cabdilqaadir gaaxnu oo isagu halkani inuugula wadaagi doona markaasi heeso uu bedelay soo dhowo baan leeyahay marka hore nashaad ciid mubaarak baan ku leeyahay waxaan jeclaa horta inaan maasadeenu horreysiiyo dabeetana heestan una ku xijisiin doonaa insha allah kolay daawadayaasha in badan bay maansooyin isku xiga markaasi daawanayn heesta markaad ku xigsi dabcan horta heestan waxaan sameeyey caawin baa layga codsaday oo asxaabtani wada soconay gu yihahdeen heesta inoo geli barnaamijka balse heestan waxaan sameeyey oo ay anugaan bedelay sutusuteedhiinkii heestahaan imika la bedelan sidooda umaan bedelin eray ahaan baan u bedelay marka heestan waxay horu qaadi jirtay fanaanada yurubgeeyo waxay odhan jirtay qalbiga rabadhka had mukadaya deetana ereygii baa igu soo noqnoodo waa niyo dadku binaadanku dee qalbi rabadha ma lahee bal niyo halkaa ku noqdaa deetana markaa waxaan idhi anuu qalbiga qalafki had mukadaya marka ereyadii xilligaan sameeyey kamid ahaa hankii ku qanciyay qaraarka naftoo goontiisa jacayl waa nigaa qarsadee
ميان كستيا قرو بنفتو قوم وي مو قلب كسويا دحان قد قدون قبدو مي درتا دحان قلن شوي درتا وقدين نفتا كو قلن حد ما دحو قبر قلب غلف كي حد مقويا قريش قلوب قربتا قريش بدو درتا قوماني المد درتا قوماني المد قوميسه اداق ان كره جعل كن قب انتين قبلان قدرن كو جيرو خلاف كو قسار شي قاب كي عشقي ادا كلا قلي قرشي ندسنا انتين حقريبن قتراي كولا dhaxan qarqaroon qablo mi darta dhaxan qalan soo darta oo qadeen nafta ku qalan hadmaad wax u qaban qalbigan qalfkii hadmu qoyay dabcan heesta saasay ahay ee dabca waxa ka hadlaysa qalbi adag goormu bal hada soo dabcay ee mar fiican baad runtii ku bedeshay oo markaasi hadii waliba miisig la saaray la xad ee dad badan runtii ay ka heli lahaayeen ee markaasi ee maasadaad ino sido ee dabcan maasadan iyadana ee waxa maasa ka hadlaysa taariibta imka wasanadana dambe waxaanu aragnay in taariibtu aad u sii badanayso marba marka ka dambeysa imka maal dhawid waxaan la socday reportkeena in laga soo dejiyay dhalinyar fara badan oo reer Soomaaliland oo taariibay oo dhibaato badan Liibiya ku soo martay iyo Masar oo imka dib dalkooda loogu soo celiyay dabcan taas ayaa soo jiidatay marka maansadan oo aan sameeyay sanadkii 2016 oo aan meelo badan ku soo bandhigay ayaan jecel in barnaamijka aan ka qayb qaato maansada marka waxa ka hadlaysa maalintaan oo aan sameeyay waxa jirtay dhalinyar badan oo reer Soomaaliland ama u dhashay gudahaan ay geega Soomaaliyeed oo ay dooni kula dhacday bidweynta u dhaxaysa dalka Masar iyo wadamadaas Yurubta dabcan waxaan filayaa in 300 ka badan dadka maalinta dhintay maalintaas waxa uu ahaayay dhamaan umada Soomaaliyeed maalin madow ama black day deetana maalintaas ayaan sameeyay tan qalin warqad qaatay maansadan marka waxa ku bilaabmaysaa sida tan adduunyooy dhiil badan daraariyo waa habeen dhibaatiyo waa la yaab dhacdiyo waa dhabanahays warkii soo dhacay shalayto qalbiga uu dhaawaco niyadu way dhaygagtee maxaa dhalin yahay taariibka dhimashadu boqolaalka dhaaftay maxaa loo dhaylsadaa maxaa laga dheefsadaa adoo dhulkaagu buuxo adoo dhimankiisa haysta adoo dhunigiisa quuta adoo nabadda ku dhaata haddaad dhimashada xal moodo ugu waa dhoyla aane haddaad waalidkii ku dhalay intaad cidla kaga dhaqaaqdo intaad saxaraha dhex qaado intaad magafays u dhiibto markuu lacag dhowr qaato hadduu nafta ka dhameeyo ugu waa dhabar jabkeena ugu dhalintay ugu wixii loo dhamaaday ugu wixii loo dhibtooday inuu yahay waar dhulkeena markii lixleeyay la dhigay markii kood buur dhigiisa markii axmed dagax la dilay ogow wixii loo dhintee naftaba loo dhowri waayay inuu yahay waar dhulkeena hadaadna dhaadi weydo nimcada ku dhaxtaal geyga tuxyada dhinacaaga jiifa dirta beeyada iyo fooxa dheemaalkii hoobta taala buuraha dheemanku ka buuxo badaha dherarkood la yaabay khayraadka kaluun dhex yaalo oo aad la shisheeyo doonto malaaxiskan dhammayne dhammow lafahaaga dhowro dhibaatada waar tahriibtu intay saxaraha dhexdeeda gajiy oon dhimasho daatay markii ay dhaqaaq gabeenna bartii lagu dhababay ciidda ayaan tiro lagu dhammayne dhammow lafahaaga dhowro tahriibtu intay saxaraha dhexdeeda dhibaatada waar taariibtu intay xabsiyada dhexdeeda dhugtiyo dhiilada ku hayso hablaha dhaglaanta jooga haddaad soo dhugan lahayd dhiggaa kama tuugsateene dhammow lafahaaga dhowro dhibaatada waar taariibtu intay badaha dhexdooda dabayla ku soo dhabteen markay doonyuhu dhaceen hohoy meelan berri dhoweyn intay dhimashadu haleeshay iyagoo rajaday dhisteen dhabtii aanay suura gelin intay aakhira u dheelmay dhabtii aanay eray kufaanka ka weyn dhankaadi mooday la yidhi waayeel dhamaysa ayaa tala laga dhugtaaye adoon dhabba toosa waayin dhaleecaday ku raacin runtii maanso qurux badan oo dareen bilaadanimo wadataa oo dhalinyaradana wax badan u faa'iideynto ayaad runtii caawina la wadaagtay qof kastoo daawanayaana runtii aad u qiranaya waagaag daawadayaal qaybihii u dambeeyay ee barnaamijka ayaynu markaasi ku sii siqaynaa waqtiga oo markaasina eryay awgii dabcan waan jeclaynaa in badan idin la caweyno balse waqtiga ayaa noo saamixi waayay markana bal hadda waxaan u yeeri doonaa Ismaaciil Cabdi Daahir oo isagu markaasi Jaabir inala wadaagi doona soo dhowo baalna Ismaaciil
وأنا أقول لك أنا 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 أقول لك balan ciidiyaha tan jeersanana soo jacaylka bari jaar maano noqon chiefkii hordada sayga ma jarin jalka iyo cuntada jaad waxaan ahayn jidinka oo mar jareeyo hoganigu ciidayo iska daba jamiyay soo goor jimca ta gaabar bara jabanaha aroor ano jabisi aan qaarano jaasitan jidka weyn maro ciwigo macaan ee caaw jirta jihada galbeed tu yoro jarjaran laafiyaha jidkiyo joogeeda waan شوهر اللي موت شاهد موت شيغان ويك شالي عضا يندها ميشي ذنو كمتشي سوا نيشا عيل هايو شيغي ذو يال وو شان السو كمتشا كيلي ويل شبي يو تشكي ذي تيجي يدونا شماد واشي العصوبي ميشي كارتميني قصر يرو شيرا باكا شاكسي سيو شمشا ذا قدون يقول تري شوا اسكو شران نيو شان غان نيو هاسها شعيل كوش البيبي يو شنذي بديو شركة حبة هانو شرمان ليو شركة حبة هانو شروان وشربان ليو شقي يا عيار كان دير توعا ولا تحس ليو مركي عن توية مدة شوقني به مد شواف سنو شيء أجس وثا وفي أجس كم بيجو فروشت كمل را وبرع ذا ما كلها تمام بلن بقى شرتي شو نبت قليه وين أشرك نانن شايل هيا كو شيلن بس هو شو كله شيفتي سمعك ليه ما تشوفينه شانتي جو هذا عن شغل نقضه فرد شاينا يو لا تشيري ما كي شيء دهن الكه هذا تشوي شح بكرة سنة شديدة شجع بكير وعربا وهم بي شجع كو شلا ديو شبك دي لما شبوه حكيمي شيء سنقول دواء شغف سيرو شافا تشبلي يشندي يا عسكري سكو جاي تشاتل تشيب لي بوغا تشيل كل لي بوغي تشا تشا لي يالو ذا تشان قرعا وتشيل كم ذو اللي قلت كشري لا بتشا قف تشكر رضاي وذا تشين قد يأكل عريتشو لا بتشا قاع الله سكو دي لشان شر مت مت شر راق صنا تشاب لعك حري مت شر فيسير ذا كتشان ديالله مل يري تشوفو تشير سيميل وتشين يكحرن كمان نانش ربن أبو شيري مين أنت شحن تبى ليه لقي تعال الله وريا حتى تشوق ترى ولا بيجي تبي تبى ليه لقي تشوف ويا ما تشيل كذا تشيل ولا هات ما تشيل تاهي ده لا تشيل جادع نيليو سكري جيف فف تشيل جادع نيليو سكري جيف فف شيء بعد يجي تشغلينا تبع ليوكين شيء بعد يجي شغلين نشبع ليوكين نتشعل هيو شي بسوري دا تشوق دون قبيني هسا تعال كده قاعد تشل شلم قلم قلم شلم شلم قلم شعيل كوية يرتو شلق سنيدا جوهرة وعنيدا مرنا تيع سنيدا مجيبي هاي تلو شلم قلم كيري شماهير تيد شماعدي بندي دلا شوق تميل ويشي بيين شافا تبليه چندي ياسكري أبو شيرين كيو شغلة عسكرية سودا ليا. تعال لسلبود، لسلبود تبع. تبع إيه حقينا؟ عفس لشيرين شغلة فانكين. نيت عيل درتي. تعال كاو قلاو. وشي هذا يبرق شوقي شيرين. تمشى ذا مر خلاه. ما هو تاجر. كشوقي تاس. سؤال برضو درت دويني. كاش سنتي. واقع يعني تعال كاسي بربرك ولا قلاي. إيو مر كاسي وحرتشين يعني نتكسر كهات. واقع دا وضيال. بل هذا برامج كوه حنكو صافرن دونا شعبيرة واندي شقي. inu dibidu ku soo noqon doono isagoo markaasii diisida markaasii jaacbur iyo tix intaba hanaga daalina baan dilenahay shaaciban soo dhawaynin shaaciba waxa jirtay tix jaacbur wadahay ma badbaado waarun maxaan badbaadin talo waxa aan badbaadahayn horta mishaaday bil rabadaan baan ku jirnaa dabcan waliba waa 10kii dambe waxa aan badbaadin horta kulli waxa weeyaan bil rabadaan baan ku jirnaa kaaga darana waliba waa 10kii dambe suuq u ciriiri buu yara noqdaa
dabcan ana marka tuu jeebka iska badan oo wixii fariyo suuliyo wixii dabarka si gelinay qaalay moogti janiska marka anigu intaan bacalaha iska soo galay baan shaad yar baan la soo baxsaday oo walay seerido halka briska la isiru ku qabto oo boqol ninoon waxii soo haynoon in maadeeriya aad ayay abti midan igu toosan baa halkan ka soo booday oo ninkii baa la isu jibiyo ninkii baa qaalay ku dhuftay moogti adigu waxaan yahay hadal kugu daalina waxaan idhi ma badbaado waligeen ninkii boqol nin doontaaye beerka way ka laadaan bartay be ee ku gaadhaare bannaanka hadday tocsadaan waa burburiyaane baralaati isagoo ahbay booliisku qaadaane balanbala daciif weeye oo waa la baacsadaye waa loo baroortaa marku belada doontaaye nin bilaa inaadeeraho bala maxaad aragtay afartaa sidii bacallihii been ma socodsiiyey bartaangabaygu uu ila maree bililiq waayeeldha bandhigiisa waan sii waday baarka ka hilaadhe boqol shilin hadda waa boqol shilin anoon haysanoo turuq badheedhaya muruq dee xoog xoog isticmaalaya anigaa bil rabadaan bacadlaha aaday waxaan baalwareegaba marku buuqu koru yeedhay diriis bilic wacnaa intoon boobay oon la bidixeeyey badowgiraha marka uu ibaal cararay kama baqasha roorine aroo biiqa buuqa diidaaya waxaan soo bifleeyaba markaan biriishka soo gaadhay reer biidkiibaana markaan bidixda soo saaray boqol ninoon ilmaadeernaha bartan ka soo booday baralaati way kaga dhigeen badowgii rooraaye ashahaada bisinkiiyo ma karin qowlka bilic wacane alla boolis alla boolis buu dibnaha boobsiiyey dad badanna way barbar socdeen way sabaqayeene suugaanta ruuxii bogan karaa loo bidhbidhiyaaye bartii aan la doon doonayiyo budadla boobkii dhallaangaabku hayskaba baqee baradha miismiiste yaa afartaa sidii bacallihii been ma socodsiiyey bartangabaygu uu ila mare bililiq waaye dhabadhiggiisa waan sii wade baarka ka hilaacdhe boosheri hadda waa boosheri ninkii soo dhacee boobay baan ahaye biyihii qaboobaa ninkii bayliyaan ahaye barcelona gebigee ninkii buufiyaan ahaye ninkuu miss beach ugu jiree beeniyaan ahay hadda waa anigoodaad arkaysa yaaba lebrisiya dixdaasna saas ahna badbaado waxaad ka hadlaysay runtii marku dee tolkii soo dhex istaago nina noqda ayo qabiilkaasay nidley kiina wagaa la eryada la garaacay maxaa ka qabsaday waxaad inoo sidaa tix kaloo iyaduna markaasi leh kaar jacayl kaar jacayl alla walaala kaar jacayl orta kaarna waa xanuun jacaylla waa jacaylkii moogtay orta jacaylku ma kaar buu leeyay jacayo haayo wax walbaaba xumad bay leeyihin moogtay aniga caawa haddii saal lay qaro 18 balaas oo nashaadaba laga helayay ma garatay marka kaarkaa jacayl waxba yaan hadal kugu xiijinayna waxa weeye adu inan intuu inan ismi wanaagsan u casuumay uu kaxeeyey uu dheelgeeyey uu gaari saaray adigu markii dambe ay safgare waayeen oo diiday oo ka tagtay uu isaguna xanaaqo u yidhi lacagtayda halkaa ay dhig igalama tegtid igalama dhaqan ma garatay marka waxay odhanaysaa in haweenku kulul yihiin ninu nugul karkariyaan korosyada khiyaamada kulli wada dhammeeyeen kaftan baan u haystee miyuu caawa koori iyo karbaashkii i saareen hodantii kafka ahayd cilmi say u karaysaad anagii kadeedo kaa yeeli maaye kitaabkaa qur-aankiiyo koreeyaan ku dhaartee kaftankaa walaalnimo iyo kulanka sheekadu waa karaamo aadmiga koreeyahu ku beero haddii la iskaraahsado kuraastaa la kala guran aniguna kufaariyo uma dharan kulaylkee mar haddaan si sare kaco kimistaanba kaa dhigi kurkaasaanan kaa goyn waa maxay kalgacalkiiyo markaan kaalay idhee kaadooyo xidhan iyo kaahadii haweenkiiyo kontorley kufaanaad isi sii kabayse kacnaayaa isoo dhaaf kaa dibad yar baato hargeysana ku kobacdo kaartooyin baratee waa maxay kariirtani anigoo karaatoon koolkooliyaabaan kolsooni aan tabaayiyo helilaa karaame xisaab baa kormeer leh konton kaama daaye kackacaad dhammaysiyo kabaabtaad cunaysiyo keeg iyo quraaci kaashtoodii soo celi soo raaci kookii iyo kiradii gaadhiga haddii kala kabii saar marka ciyaalkooda ciyaarayaan isqabsadaa waa kuwadhaadda kabii bixi moogta taasna halkaasay marta macnaa waxay igiigala tegmaysa maradaad khiyaamaysa dee xaq booma lihi inaad haysatid ba waagaag tix kalaa jirtay oo aad lahayd markaan kariina jeclaan kariina alla walaal jacaylkaas ma jacayl buu ahaa wanati agtarada ahayd oo iyadoo hargeysa maraysa meeriya kuma jeclaana dhabbay ahayd suuqay maraysay shoo agtarag badan baa inaan tailaashanayaan uguna maanay inanta la hadal baan isiiyo haalow baan ku yihi mise wayla hadli weyday salaamu calaykum baan ku yihi laa xaaga shonahiyun bay gu tiraa nahina waa findiyo waa maya aniguna wuxuu ma noqota lambarka qoro 063 maxaa ku xigadaa sumanhaya
adigu aniga waan intii si wada joognaa waan isla ma aqaan la raadho yigeer fiir waa weyn baan intii gacanta qabsaday anna ma aniga arkay si joogad naagiga qaaday seven kuuna mise bash bank kaga siiyay mise qaaday haayo sharub khani dhidhi iyo xal suudaad oo hareeraha laga maro la isuu kay tagay ba digada markaas aan idii wakadeed adduunku yahay kalgacaylka beentii may saaray koori meel galay kariiniye hindi koodad waa weyn aniguna kalkaygi kaartooyinkaygi yarta ma yar kala dhigay kalgacayl ma gaaxdee kariinana dhankeedii ma karkariye laabti kaalay kaalay maytanaad inanta kaaga sheeganaya oo kariinana sheegayadiiba kaalay kulay waxaa tahay kafkaygo ka maarmi maaye kolahayga dheeraan midkadeeda hoobaas kurkaa sare ka naaxoon ka jadaba ka dheeraan biinis iyo kaluun iyo kabaabta ku naaxo kaartooyin raacsaday yartii aan kabeeyeen kalgacayl ku beeray kurbanaysay awgay sawmuukan isu daba dhigan markaan helay kalaamkaana soo ma kululaan ilaa nin baanay oo ma koolgarayn oo halkan kaalay maan odhan markuu ima hortaydana isagoon kalaam celin sawlaad ma kabidsiin feernakooma kuma gelin hadda waa islamaa qaan shawaanaha kurbanayo kuraynimay qaadee ninku keligii muu hayn konton reerahooda konton ayaa daba taagan gacma dheere waa kow koofindha waa laba dhiidhiigii kululaa iyo shaw kalaab kale ayaa joogay goobta raggii markay kariyeen raasigu karbaasheen kuuskuus may faceki karinina bigsoo tidhi qaaleedto kabteedii ka dhaa igaga saartay ninkadeedan baanay daldaawada korkayga waa la isugu kaytay bal maxaa kaa qabsaday jacaylkii karina wahagaag taad kusoo gabagabaynaysa tix waxaa kusoo gabagabaynayaa tixla magac baxdhigayga tixlan geyga u bixiyey markaan sameynaya maatirniya waxaan joogay buurta daale ee dalxiiska ujeeddada iyo micnahaan u sameeyeyna wax kale may ahayna waxa ahayd dhalinyarta inkastoo guyaal badan maansada u gogol dhigin geeraa rayba furin maan gudhin ma gaagixin mana goynin ereygii laabta gaaxsanaan jiray weli waan gudlanayaa geeraaradaydo hibo guula bixiyaa ku gadaama laabto waxaan gabay abaaraa geeraara mariyaa goortay shinkeeto gobta kuma colloone gunta waan ku dirirnaa afar taagadaydii geeraaradaydii dhexaa laygu garan jiray sida leebka ma u garan markaan gooni ku helay gumaystii u goodiyey gilgileen habeen diray adigoon galgaal bixin anigoon u geestayin burka bahal ka goobayn misna gumarta kugu daray gadmateed gamaashiday diburaad gurkaagii haddaan gaajo loo marin haddaan geeri loo mudan haddaan geesi dhiidhiin dartaa sulugu googoyn haddaan gaari dhiirani gamba weercad kuu xidhan miyaad saddex gunoodlow gobonnimada helilayn afar taagadaydii geeraaradaydii dhexaa laygu garan jiray sida leebka ma u garayn maantoon dalxiis galo geyigeyga daawado gobol gobol u soo maro gooyaha ceeri gaabiyo daala guudka uga baxo gudaheeda sool tago sayidkii garaadkiyo gula siiyey garashee la jihaaday gaalada galcadiisa sawriyo muuqaal ku soo galo garanuugta joogtiyo ugaadhaa u gaarkii gawaa nabada weeye dhanka kale galbeedkiyo awdalgebiyadeediyo saw goonyaheediyo hoh gebiilay tegi kara balli gubadla geedkii gurmadkii lagogol dhigay dooyada ku goyn kara miyaangayiga hooyow marna kaa xusgooyaa miyaangayiga hooyow gerinkaa dhaqaaqaa miyaan gobolladaydow geyi kale ku baaraa gabal iyo galaaliyo gaashaan dayla raaciyo idii gabarta hoosiyo goradaba madoobaa goobtay ku nooshiyo banka gaadhi kaga dega salaxlay garmaamiyo damaashaad ku geli kara miyaangayiga hooyow marna kaa xusgooyaa miyaangayiga hooyow galinkaa dhaqaaqaa miyaan gobolladaydow geyi kale ku baara ya salaam runtii koman iyo faallatoona ma laha waxay ka hadlaysay maansadii u dambeysay wadaniyadda iyo runtii khayraadka yaalla dalkeena waa hagaag daawadayaal barnaamijka caawa inoo soo taxnaa ee nagu tala galay inaynu ku xusno munaasabadda ciidda halkani markaasi ugu dabaaldegaynay oo aan markaasi idii soo xulay dhalinyaro aada u firfircoon oo markaasi barnaamijka qayb ka qaadatay runtii waxaan rajaynayaa inaad ku qanacdeen barnaamijka quruxda badan ee caawa idii soo gudbiyey meel kastoo aad joogtaan daawadayaal waxaan idin leeyahay ciid mubaarak kulli caam waantu bikhayr ilaahay ciidda ciiddeeda haynagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo barnaamijyo kaloo qurux badan ayaynu isugu iman doonaa insha allah idaha kale balse waxaan ka xumahay waqtigoo isaamixi waayey inaan idinla sii caweeyo waxaan idin leeyahay marar kaloo badan insha allah ayaynu si qurux badan runtii u wada caweyn doonaa caawa inahaasi ayaan jecelahay barnaamijka inaan ku soo koobo ugu horeyn barnaamijka waxaan jecelahay inaan u mahadceliyo
dhammaan ba kooxii kala duwan ee barnaamijka ka qayb qaatay majaajilaystayaashii abwaanadii mataqaana jacburka iyo maasooyinka sameeyay qoraayadii iyo waliba markaasi shaqaalaha telefishinka Star iyagu barnaamijka qayb ka geystay. Ugu horeyn barnaamijku wuxuu aad iyo aad ugu mahadcelinayaa kamarmaanada barnaamijka ku hawlanaa habeenimadan caawa si muuqaalo qurux badan ay idinku soo gudbin lahaayeen, isla markaana ay u suurageliyeen inaynu is aragno aniga iyo idinku. Ugu horeyn kamarada koowaad waxaa taagnaa Xamse Jaamac Xuseen Xamse Awow, sidoo kale kamarada labaad waxaa markaasi taagnaa Injineer Arsame, kamarada kale waxay noo taagnaa Injineer Cabdirashiid Cadceed. Barnaamijku sidoo kale waxaa u mahadcelinayaa injineerka barnaamijkan quruxda badan sameeyey isku soo dubariday oo laantii aanu suurageleen, waa Injineer Cabdirashiid Cadceed. Barnaamijku wuxuu sidoo kale u mahadcelinayaa Khadar Baashe oo isagu caawa ku hawlanaa laftiisu muuqaalo siduu u qaadi lahaa qurux badan sawiro aan markaasi baraha bulshada idinkula wadaagi doono. Aad buu barnaamijku ugu mahadcelinayaa. Sidoo kale barnaamijku waxa uu caawa u mahadcelinayaa inta ku xidhan barnaamijka caweyska ee markaasi xiiseysa iyo waliba daawadayaashana daawanaya. Waxaan leenahay aad baa u mahadsan tihiin, ciid mubaarak baan idin leenahay meel kastoo aad joogtaan iyo goob kastoo aad ku sugan tihiin oo muuqaalkaygu idinka soo gaaray. Waxaan idin leeyahay sidaas iyo isarag maqal dambe oo xiisa.